annagu haddaan reer khaatima nahayna waxaan u malaynaynaa maanta 14 in loo doortay inuu naxashka ka socda gumaad ka socda magaalada Laascaanood meedkood halka la mirnayo inuu u doorteen inuu meedka naxashka saaran oo halka marna si wado marna soo wado de maanta waxa weeye maadaama ay dawladda federaalka ay isku dayso cadiidna garna calna garle taa ka baxda ayaan kula talinaynaa madaxweynaha shacabiga ku dhaqan gobolada Soomaaliya sanaag iyo cayn inay halganka halkaa ka sii wadaan inay midnimada ay u dhimanayaan halkaa ka sii wadaan jamaahiirta naftoodii u huray maamulka Soomaaliya la magabaxay muddo 8 bilood ah waxay ku hayaan dhulka iyaga gumaad waxay ku hayaan barakicin waxay ku hayaan waxyaalihii adduunka u yaqaan genocide. Magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland maanta waxaa lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada oo loo doortay Faratoon oo horey xildhibaan iyo sidoo kale wasiirro uga soo noqday Soomaaliland haybahan waxa uu ka soo jeedaa dadka SCC ku abtirsada iyadoo xilkaasina horey uu u baneeyay gudoomiyihii hore ee Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba dadku su'aalaha ayay iska weydiinayaan waxaa keenay xilligan in Faratoon lagu bedelo booskiisa Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay in guud ahaanba uu ka dhiidhiyey in beesha uu ku abtirsado ama kursiga uu ku matalo in Soomaaliland ay gumaado isagana kursiga uu ku fadhiyo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Faratoon uu ku doortay in gudoomiyo golaha wakiilada Soomaaliland ay u magacaawdo iyadoo uu ogyahay waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira Cabdirashiid Diiriye Faarax ee afhayeenka Khaatuma State. Haddaad maqlayso soo dhowow Rashiid, marka xiga doorashadii maanta ka dhacday Hargeysa waad la socotay, bal sida ay ahayd iyo waxa laga dheehan karay? Telefishinka SMS aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa ku faraxsanahay, waa markii ugu horreysay telefishinkaas aan wareysiga qaado. Adeero, waxaan kuu sheegayaa doorashadaas ku sheega ka socda magaalada Hargeysa annagu haddaan reer khaatima nahay maba ogeynba oo wax noo tirsanaba ahaynba, waayo nimankaas maamulkaas Hargeysa ee maamulka Soomaaliya la magabaxay muddo 8 bilood ah waxay ku hayaan dhulka iyaga gumaad waxay ku hayaan barakicin waxay ku hayaan waxyaalihii adduunka u yaqaan genocide. Marka annagu haddaan reer khaatima nahay dal iyo dibad baaritaanka doorasho noo taala ama aan xiisayn ama aan daawanayn sida doorashooyin kale ka dhaca dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ahaata ama dowladda ha ahaatee annaga midna u xisaabsama ma ahayn. Ninka aad sheegaysa la magacaabayna, waxaan u malaynayaa de ninka awalka hore u joogay wax u tarayo xilalkan waa ka soo qabtay, waa nin qaayibay oo aaminay waxa beenta halkaa lagu dhoobayo. Annagu haddaan reer khaatima nahayna waxaan u malaynaynaa maanta 14 in loo doortay inuu naxashka ka socda gumaad ka socda magaalada Laascaanood muddada 8 bilood ah oo aanu ku xunahay wiilal Soomaaliyeed oo inta laga keeno Gibile iyo Hargeysa meydkood halkaa la mirnayo inuu u doorteen inuu meydka naxashka saaran oo halkaa marna si wado marna soo wado, laakiin mid uu ku soo kordhinayo shacabka reer SCC maaha, mid uu ku matalana maaha. Waxaan leenahay waad ku khasaarteen nimanka ninkaa doortay ee 8 jirada 8 jirka ah, waxaana la yaab leh nimanka maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaahdo Faratoon isugu geeyey. Dee waxaan u malaynayaa nimankaasi waxaan sugaynaa goorta ay cadaaladda heli lahaayeen shacabka reer SCC. Marka maxay ka dhigan tahay haddii boos uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif lagu bedelo nin ku hayba, iyadoo welina aan la soconno in deegaanada SCC gaar ahaan magaalada Laascaanood uu ka soconayo dagaal u dhexeeya Soomaaliland iyo dadka deegaanka? Wallaahi wuxuu ka dhigan yahay anagu horta wax qiimo oo noo leeyahay ninkaas iyo maamulkaas midna ma jiro, waayo wax naga dhexeeya yaaban jirinba. Waxaad arkaysaa gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Cabdixaashi Cabdullaahi inuu xamar ku sugan yahay, weligiina xamar uu joogay. Dowlad kastoo dhaaltana uu xamar halkaa uu ka joogay, weliba wuxuu Cabdullaahi Xaashi Cabdullaahi ugu dhaama had iyo goor. Cabdullaahi waxaad moodaa inuu halkaa u joogo qaran Soomaaliyeed usan u joogine, uu joogo beeshiisa. Kani ma aha mid xitaa beeshiisa u joogo matali karana maaha.
ninka la yiraahdo Faraton iyo kuwa kale wasiirada ka ah maamulkaas Hargeysa marka haday damir leeyihiin magaalada Laascaanood oo gobolka Sool oo muddo 8 bilood ah hadii habeen la garaacayo madaafiic lagu ridayo gantaala lagu ridayo BM lagu ridayo iyadoo umada Soomaaliya beesha caalamka ay daawanayaan yaan maanta u tartamaya xil magaalada Hargeysa kooxe ay soo caalado soo doodobtay waa wax aan daraa marka waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ah iyo dawladda federaalka ah waxa halka ka socdana waad aragtaa waxa markana qusay waxay u tala galeen dinaxashada mar inuu sii gudbiyo marna soo gudbiyo marka waxaan leeyahay dadkii dadka doortay ninkaasi sida Cabdi Xaashi Cabdullaahi Hargeysaas ka fariisto halkaas mar aad beesha caalamka markay timaado haa tola tuso laakiin cid uma tiri karaa iyo cid daawanaysa ama qiimo u leeyahay isaga iyo kuwa kale wasiirada ka ah ma jirto mana soo dhoweyneyno waxa halkaas ka socda waxa ay tahay shimbiraya wehes wagartay ma u muuqanaysaa marka in beesha caalamka oo markii hore Muuse Biix uu ka gadayay in wada hadal uu rabo oo inuu la galo dhinaca kale SCC dadka magaalada Laascaanood jooga haddii marba uu keenay qof ku matala kursigaasi uu baneeyay ninkii ku heegta ahaa in beesha caalamka laga gadi karo in SCC ay u soo dhawaanayso mar kale Soomaaliland walaahi adeerow beesha caalamka waa wata halkaan aad dhigtayba waayo waxaad arkaysaa masalan dowladdii farmaajo madaxweyne farmaajo markay xilka ay haysay waxaa la waayey gabadha yiraahdo Iraan Taariis naxariis janaalaasi beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ah hal iyo habeen waxay u gudbin jireen beesha caalamka gabadhaas la waayey ay ku tumayeen in dowladdi markaa jirtay ay waa tuun ay ku tumayeen oo ku eedeenayeen waxaad arkaysaa muddo 8 bilood ah magaalada Laascaanood waxa ka socda beesha caalamkana way arkaysaa dowladda federaalka way arkaysaa xasan indhaha ayuu kala odhanayaa madaxweynaha dowladda federaalka waa halka ka socda ummadaasna waa ummad uu dhaartay uu madaxweynaha uu ahaa uu mas-uuliyadeeda isaga uu qaaday marka waa beesha caalamku way ogtahay waxaan ka sugeynaa beesha caalamka waqtiga ay talaabada ka qaadi lahayd nimanka geystay gabood fulada muddada 8 bilood ah hadii aan bibi ku sii wadee maanta Faraton baa la doortay iyo maamul Soomaaliland yiraahdo Israel iyo waxaas baa qosan waxaan dhaha u taageynaa in maamulka iyaga si degdeg ah ismada nagu dhawaaqaan isla markaana cadaaladda ay mutaan nimankaas Muuse Biixe iyo Maxamed Kaahin ay hoggaaminayaan oo weliba ay u sii hanqaltaagayaan inay 10 sano soo socdo halkaa ku sii fadhiyaan haddii ba Ilaahay daayo in cadaaladda ay yihiin waa gartay Cabdirashiid dhowr bilood magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka socda inkastoo hadda xaaladdu ay u muuqanayso in sidii hore dagaalku uu ku bilowday aysan ahayn hub aruursina labada dhinac uu soconayo xaggee u socotaa khaatumo state markan walaalow khaatumo state horta wada ogtahay waxa ay ka mid tahay 18 gobol ee Soomaaliya waana ku xunnahay ummadda Soomaaliya 30 sano ka bacdi in dhiig la daadiyo oo ummad Soomaaliyeed la barakiciyo marka nimankaas annagu waxa aanu ka mid nahay dowladda federaalka shacabka Soomaaliyeed wada halkayaan dibka ay ku sugan yihiin oo ilaa iyo hadda ay dibadda kuban yihiin maatada iyo caruurta waxa saa u gelayana waa niman shalay lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweyne ka ah Maxamed Siyaad Barre gabood fulla ayay ka geystay gobolada Waqooyiga oo diyaarad ayaa ka kacday magaalada Hargeysa ku qaysa taa mid lamid ah 8 bilood waxaad arkaysaa wariyey in magaalada Laascaanood koono kastaba ay madaafiic ka soo horjeedayaan oo ay maamulka arxanka daran ay halkaasna joogana ay gumaad u geysanayaan shacabiga halkaa ku dhaqan sidaa daraaddeed dee maanta waxa weeye maadaama ay dowladda federaalka ay isku dayso cadiidna garna calna garle taa ha ka baxdo ayaan kula talinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaanu ka fadhinaa inay cadaaladda shacabka iyagu helo in maanta kuwii dhibka geystay la soo taago maxkamade maanta wadahadal baa socdo iyo wadaagta beesha caalamka iyo jamciyadda kurmaanka ee golaha ammaanka inay ka soo saareen warmurtiye ilaa iyo haddana maysan furin dowladda federaalka waxaa laga filayay in ay taageerto bayaanka ka soo baxay golaha ammaanka
ee lagama filayn in maanta la yiraahdo goobo nabadeed baan loo dhigay. وقتي حتى وحادثا جدي سدح يصدن ككوبا أو نقل كجودهان السياسية ولد دجال الله واي السودان دتكو وحي تاجيهن وحن نقول هنا معمول جارة أو دولة دي حاس تجا دولة دي حنا ما مو قريسو دلال كسو دوين يصدت كان سومالي لانا و واي كسو بحضر ولد دجال الله يا سودا مركب ما يصير هذا هاي استيت كان عصب حتى ماشة دحات هاجن إن دولة دي هي سدوا كان سومالان وكل إحنا ما نكره. أذير وهرت بحوي أنا كحق ما أقول يا نحي ويا دولة فدر على كاه فرقة أي واحد شيء جيسا لا بقى بري واحد كبر أنا إمام ولا سنكران أنا كوه دار الرجال حاتمان نحي يودد ك عن ولا له نحي مدة سومالي من دمتون كا منطقة أنا ده جنب وحنو هرك عينا sidii aanu maamulka iyaga si degdeg ah u dhawaaq lahayn waxaan maanta hortiina aan hambalyo gaar ah u soo jeedinayaa maamulka Puntland iyo heel walaal oo ka dhiidhiyay maamulka bada shacabiga sheegaya maamul ku jira dagaalka ama difaaca gobolka Soomaa jiro waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa anagoo ka faa'iideysanay fursadda maanta aasiisan maamulka Puntland ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee madaxweyne kuxigeenka Axmed Cabdiraxmaan Galaash madaxa guddoomiyaha baarlamaanka iyo in allaale sidii ay u taageereen bishii labaad go'aankii ay ku gaareen golaha ismada dhaqanka ee gobollada Sool Sanaag iyo Cayn iyo guddiga 33-ka ah oo ay u taageereen ay yidhaahdeen wax kasta oo ka soo baxa ismada gobolka Sool Sanaag iyo Cayn iyo guddiga 33-ka waan soo dhaweyneyna taa horta waxaan mahadeeda u celinayaa shacabkaas ku dhaqan maamulkaas Puntland iyo madaxdiisa iyo shacabkiisaba tan labaad waxaan maanta cod dheer ku leeyahay ismada dhaqanka waxaanu ka filaynaa in ay ku dhawaaqaan maamul dhammaystiran oo madaxweynihiisa madaxweyne ku-xigeenkiisa baarlamaankiisaba leh hoggaan ma ogolin murbajoog iyo gudajoogba waan u sheegaynaa waxaan ismada dhaqanka uga fadhinaa in ay noo magacaabaan guddiga 54-ka ee la leeyahay waa la magacaabaya waa la dhaarinaya anigu rashiid ahaan ninkii 1 Sebtembar 2022-kii ku dhawaaqay anoo magaaladan jooga inaan u sharaxnahay madaxweynaha maamulka Khaatimo ayaan ahay haddana waa ku taaganahay waan rajaynayaa in aan ka mid noqdo dadka amaha kursi u qiimo ma leh laakiin waxaanu idii caddaynayaa inaanu maamulkaas la dhisi doono aanu ismadayada ka codsanayno inay maamul dhammaystiran noo doortaan ee hoggaaniya iyo urur iyo hadday waxa noo doortaan la taageeri may taageera naga heli maayaan waayo xaq baa shacabkaas u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan maamul dhammaystiran oo golahooda baarlamaanka leh cabdirashiid gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay dad badan baa ku daawanaya hal iyo labo maxaad uga tagi lahayd ummadda soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaan uga tagayaa shacabigaas dulman ee maamulkaas soomaaliland ama maamulkaas geesa jooga ay muddada 8 biloodba ay dhumaadkii barakeyntaba u geysteen in maanta yoomar qiyaamaha ay mas-uuliyadeeda leeyihiin madaxweyne xasan sheekh maxamed iyo dowladdiisu waxaan uga fadhinaa sida ay tallaabo degdeg ah oo ay ciidamada waddan fulayn lahaayeen meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada laascada iyo hareeraheeda inay beesha caalamkana u bandhigaan ummadda soomaaliyeedna waxaan uga fadhinaa inay nagu taageeraan maamulka aanu magacaabi doono ay ismadii noo magacaabi doonaan oo aanu noqonno maadaama 8 bilood had iyo habeen la gumaadayay shacabiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrinta loo gumaadayayna ay ahayd ma tashan kartid Soomaali ma noqon kartid calanka buluugga ma qaadan kartid annagu inta nin qof naga nool yahay annagu ummad Soomaaliyeed nabadgelyana ugu baaqayna waxaan maanta hadalkay ku soo gabagabeynayaa dembiyada dagaal ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood
دمبلية دجال كنا وحال جدورية أو أركو عصينا دولة فدرال كا إن يصدق دجا وهم بشو بيش عالم كنا أي أسوي جدي نيجرجع دك دجا لجاران دعوية دي بارك عياشي تدوينه كده على قبل الصور سناجي عين إيه لود ليو ما تشنكرتان إيه لود ليو وحال يابله لمن كان ما أنت دونية قروا هي الله سعرات إلى هذا اللي بده ولا هذا وياه هذا هو برعي ماشي اللي هذا سهل إحنا اللي هرجيسة وحيدور يا إيه تد وإذا شيل النقطة عنه ولا لا أو اسكون ما أملا أما كم مركب وحامي وتميت على كعب صلينا على ما شعبي جا كل غان قبل هذا سوري سناجي عين إن أي هالجن هالك عكسي وضام إن أي مدن ماذا أيود بملايين هالك عكسي وضام جماهيرته نفتو دي أهوري إني أمد الصوماليات من دمدو دي لاشانا إلهي وحنو قبر يا إلونا حرزي جانا كورا بيو كوة داو عنا إلهي عافا ديك ديك هسيو ما أنتنا ديك آي أمد الصوماليات إيو قول كو دي بوشوينا قصارا نقوم ما يسو حلقا كسي ولا أنا وحانو إذن عدينا إني هيني يوم إلا قرب تاقنا دون من الصومالي لما دونينو وأنا كحن هاي ويل الصوماليات أو مستقبل النور نبا أنت لقى سوق حي القبيلة يو ماشي لي سلاح لي ماشي لي أحد بيسا ما أنت قوش عبد العين ورابو كحن وعادي أدبر روحنا كوي وحا كتر إينا أما إلهي كأكارتي إينا أنت أنا آخر من الجاري بعدهم كلا حساب إن شاء الله أدبو مهسن هاي كاسي وحاوها عبد الرشيد ديري فرح أو كم ده سياسيين تا دجانا ده إس إس سي كونو نولدل كديبة ديسا وحن كور السنة هني حالة ده جود لا سعانات يجود هم بعد دجانا ده إس إس سي أو دجالو إيه كسو عنايان أدبو مهسن تا عبد الرشيد الله مظلم أدي أدبو سلامي